مكارنا ليه مسند لقانا الذين ما إذا لقانا كارو تاعي ما إذا لقانا وما إذا لقانا MBI wuxuu qabtay waa arkeen aan sugo laga mahadseeganay Abdulkariin dad baa ka mahadseeganayaan Ilyas Barasiil sidoo kale taa laga mahadseeganaya inta MBI ay soo mareen mahad waa la sheeganay soo saasmo boqol iyo labaatan MBI hal mar haddii noo soo gashay si ahaan lahayd soomaali dhigileen raacalan juqur laba MBI oo inta degan haddaa leela soomaali fiicnaan lahayn arrinta waan baa jimayna dadko ilna mukoosad ma iska laho halkoo ninku waa mukoosada leh maanta maxaan dhegeysano maanta maxaan markaan fafiirinay arrinta ayada ahayd toban sano baana soo martay konton iyo sagaalkii sano ee kenya ee dhisnayd soomaali haddaan nahay reer noordistan haddaan nahay reer gaaris reer wajeer reer mandera maxaan tirsanaynay inaan dib u dhacnay soo saas maho soomaali inaan dib u dhacnay markii ismaamulka la keenay oo anaka awoodda gacanteena loo soo geliyey maxaan rajaynaynay inaan soo horumarno soo saas maho tobankii sane hadda aan soo marnay laba nin oo kale ah baa soo mareen oo gabanayaal ahaayeen labadii gabanayaalna soo mareen toban sane dib noo sii rideen meesha aan joognay toban sane hadda dib u dhacnay konton iyo sagaal sana iyo toban kaloo aan dib u dhacnay meeqaa waa intaas lixdan sagaal soo maho lixdan iyo sagaalkaas hadda dambeyna markaan fafiirino is dhex marnay oo nin jecleysa uu nagu jirin oo yaaniidha uu nagu jirin ninkan baan soo qaadnay oon u malaynay lixdan iyo shantaas sane ee na soo dhaafta inuu shan sano nagu soo gaarsiin karo waa fahamteen soo ma markaas ayada maxaan rabnaa hadalka ma sii badinay gala baa la joogaa maxaan rabnaa ninka inaa nala soo dhistiin laakiin maanta runtii waxaa nagu dhacday dibdhac fara badan baa nagu imaaday insha allahu taala kuma noqonayno waxyaabaha hadda aan diidan waxaa ka mid ah horta kow hal mashruuc oo Garissa county ka imaaday oo caalinjuqur laga suubiyay ma jiro yaa been dhihi karaa abaarihii waa ka seesinaani meesha deeqo waa diesel ii soo dhiibay war wuxuu yiri inuu dadkii abaaraa dileen waa la kulaaday nin walbana meeshiis laguma deeqi karo bal biyo dadka xoolaha inta laga yar racfiyo beeca laga yareeyo dieselkan ugeey xoolaha ha ku cabaane waxaan geeyay faafi yumbis biyo madowe bol 5 caalinjuqur weelmareer ruqa iyo intaed meesha kale iyo saddex goosa yaan biyo geeyay oo ka imaaday ninkan waxaaba aan ka hor joogna waxaa ka mid ah hadda meeshan fiir waxbaa ka dhisan meesha deeqo waxaan rabaa gurigan meesha karisan aa fiiriso waxyaabaha ceenkan waxaa lagu soo biyaa consultation ma laha ummadda lama inta loo imaado lama dhahayo war maxaanii darno nii qabanaa annaga hadda mataanati ma qabno waa la imaaday nin baa mashruuc ku subiyay meeshan 13 million iyo 700 kunsiil ii sheega aniga waxaan waa la dhisay nin isticmaaliya ma laha xoolaha ku be-een bal fiir meeshan marka anaga waxaan rabnaa insha allah haday dowlad noo dhalato in guddi la soo diro tol kale la fariisto la yidhaahdo war maanta maxaa nii daran ma biyaa ma isbitaalba ma asaaska tacliinta ma xoolaha isii loo hagaajin lahaaba ma isbitaalkii sii daawo loo keeni lahaaba mise waa ina nin walba intuu mashruuc anaga nagu soo qaato guri meeshan noogu dhiso uu nooga tago meeshan marka taa meesha deeqo baan farayaa in insha allahu dowladdiisa markay soo gasho ay noqoto dowlad consultative eh consultative waxaa la dowladdu wada tashi ku socoto hadal badan maanta ma yaallo ninkan gafanaha u taagan dharaar dhoweyd uu noo yimid waxaan inii sheegay oo yar un ku dari caalinjuqur haddii aan nahay dadka caalinjuqur gabar yaroo qurux badan oo magaceeda la yidhi caalinjuqur yaanu dhalay waxaa dhashay inta oday gargaduudana meesha joogto inta dumare meeshan joogto
تنقبض يرى يهذا يرى ماشى فدى كلي وهو راشد كان ويل كان وهو راشد صار أنت عن قبر ما دشوا قبض أيه ده هيد والله صادوني عالين جغر على الصادوني ماشى واحد ما قشين كلنا قفنا يالك لا جيران قفنا يالك لا جيران قفنا يالك كلا وادوكتين وحوري الناس مريء كل هذا يكسي دبر دمان هل لنا أنتم ماشين ساحة ذي برية هرت ماركت الله بديك على نيك أنا هيد نيك أنا درار ومركي باشا لبحينا هي دستري قال لبحينا هي والله ولا ما عارم علينا علي بنو نيك ماشوا فدي وحيري أنا مش ما جد قوة أنتم وعم بري يرين لبحة بين بام بري نظيفنا حير أنا سواني ما أنا سد حبين بام بري وحولي مكاركتين نكر مالي كاسو قفنا كاني قبضا نيجي قروح سنة إذا عالين جقر هيدا أنا قاعد اللي إن عالين جقر هيدا الله كاني ما أنت واحد نقول إيه ما هذا قبضا إيه قاعد تجس قبضا مركا تجني إيشو نيو صادان نيجي صادان تمرك حادي وادير شو قفتي والله قد نيجي ده قو قفتي دارو ده كنيجي ما أنت واحد أصعب هذا عاقبة دي وحكي حاجة هو عاقبه ما عاقبين ما جد ده قو وعاقبين عالين جقر ورجع ما قرر تاجا دقه وجودها دقه وجودها السلام عليكم ان شاء الله وحنا هينين وادينا وحنا هينين اولانا وحنا كسي نري عليه وحنا ريعان واللي كسايا ربنا هو كان وانا قاعد شري انا وعدسينا نبتغليو وحبو نوقفتي كان لو بلا فوري على شباب انا ولكن شرف يو وروح يو وناق يا دعاوي كاتب قلبت هذا البدن مجرى فرحنا وإلى جفتاني وحماشا فديا عاود ملح ديس ما كلا ده وعدد بدن لكن نيك ملح دي لتلمع ما يواكن ويلكيسي محمود برو نيك بيب برو ونلقوري ويلقودي عماش ماش فدا وما نروحون ويدسنا وحير هرب وانس كان بحنجر نكورة وحاسو نويدس وحو نويدس وحا قاري اسمه له وحو نويدس كفوت وحا قاري ودبا كبدن هذا كورنا وعرقنا أنا دقوا وسوا كرسي بودون اللي يدهن يا وحنا أرك الشلال صعده دد مسكين ولا عقل وقريبنا ديك قريبنا يجان ويدون ده بحنا محوها وهاس أنا لي أما هذا كهشة يويده مسكين ما له وذا يال بالا سقري دن دقول بالا سقري قفل عمرك عنو أهد أهد ويا ما بجيرني دان مرة مودون يجري ويدون هيو يا وحي جا وحي أنا عن هينا وحي دون ربك جارك بدن مان اسويدن فرح ام باير هلسين هي موغي كرسيغو نغا دمال انك فالنا محمد تريسو هبلاي با كان هدي هبلو با انت انا يوقف انا هبلو ساسيو كما هلا هي وهاني لكن انت شباب بعد الى هينك ان نصيب لنا كدغو دغيس ما قال نسو مرتي دورش عالن زغر عالن زغر ما قال دورش نسو مرتي إنا العايت مهرت مربي لكن وحيا رب ذنب أهور مريعي ما مغليزي إلا يحوحكم على جغل إنا أغون تهوي أي مانتا أي أبها سن ما مغليزي وحان إذين ليه وحان هاي سنة وحان شي حان شيرا وحكا قيمة بذن ودن كان لغا سنة نقطة نستري وايا ليه نستري مياه دماشر دوغا لغا قوري دوفار كير جلي. استري ميا او ما حداي نسوق شيء استري نو سو قادي ما هينو دي سيغي بجوغو حد بيو ملغا ساي وانا نعرعر دو مراي ما مغليسي مايا مايا دها مايا ارو خسي صار ارتفع تعنو مر الهي ابسنا وافجي عدرد الهي نغا قبطو نبت قليا وحان دونينو حدو قاريو نينكان و خي دوناي الهي نغا ريبو هدو شر يا هدو خير يا هنا إلهي إنه سوق لي هدو شر شر له يا هنا إلهي نغرهم وحشر إيه مرهم نو ما قال على جبر أو نكع ما قال بلن ما لجلين أو دين تا بلن كذا مو قاضي وانكبه يعني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مجعيق وإسماعيل محمد شالله نن مشرحو افتين كتاغن ان رنتي ادي اد ايان ادين سلامايا نيكو ري داوود او كتاغن افتين وها مانتا فرحديه
inaan soo raaco meejaad deeqow oo danihii iyo wixii aan lahay uga soo tago halkan aan la imaano anagoo ah raadinayno isbeddel haddii aanano dhalinyarada Garissa County siday u imaatay maxaa nagu dhacay arrin maaragtay aan ka soo kici waynay waxaan idin sheegay Alan Jiqrow maamooyinka duqeyda dhalinyarada inaan maaragtay garab nagu siisaan dawladdan cusub oo ku digeena dan noogu jirto iyo horumar gaar raadinayno aan la aragtin waxa kale aan idin sheegi waqtiga ay u gaabane inaad arintan iide aad ka shaqeysiin habeen iyo maalin aysan noqon intu int ku eg oo maaragtay waqti dambe anagu dawladda kaptan aan isku wada imaano insha Allah taala reer Alan Jiqrow assalamu alaykum magacaygu waa Cusmaan Axmed Macallim sidii ila sheegay Sangur baan ka taagana ana hal cod sumaan inta uu imaado waxaan rabaa maanta saacadan aan taagana ugu yaraan shan wiil oo MCA-yadii hore ahaayeen ee county ku jireen maanta ma istaagayaan dadkii ay shalay soo doortana ma hortagi karaan madaxay hoos geynayaan xishood dartiis waxba ma qabanin taasna waxaa sabab u ahayd gabanaha waqtigaasi jooga anagana dhaw aan ugu qasbinay inaan madaxeena hoos geyno wiilashiinu waan nahay waxaan rabaa inaan noo heelisaan haddii iniga aan ila joognaa been iyo maalin kuurahan aan iga baryeeno waxaan iga codsanaynaa inaan noo heelisaan waxaan ugu heelin kartaan inaad governor fiican na siisaan MCA-ga aad u haysto governor fiican oon isla shaqeyno horumarkii aan ka shaqeyno inigana horumar baa gaaraysiin anagana waan ku farxaynaa oo shaqadii noola diraan qabanaynaa waxaan iga codsani kuuraha inaad meeja deeqow noo siisaan anaga reer Balanbalaad aanahay iyo reer Sangur iyo ciddaan ka dhashay reer Foodbo kuurahena waa meeja deeqo kiinana noogu dara weligeenana meeshan maan degnayn Garissa County maan degnayn haa in badan darag badan soo hadlay ninkastaa hadalkiisa meel uu soo mariyay igdamana hal meel ma isku shubtay marka anaa meelan soo maray insha Allah meeshan weligeen Garissa County baan degnayn ilaahay baa maamul la sii rag dad maamul qaban aheyn oo maamulkaas oo maaragtay walaalayaal qayb iyo ixtiraam uu muslimku dhan uu ku lahaa ogaadeenka Garissa County degan dhan qayb iyo sharaf iyo ixtiraam bay ku lahaayeen si saas loo ahaa dadkii maamulku ilo ahaan jiray waxayna dhaheen igna waa nagu soo wareejinay haddii saas dhaheen inaan ku cilmi anaga la fiirinayeen hayaan dhahne markaasaan waxaan galnay dad cay iyo isqaqabsi iyo rasaas iyo maaragtay xiqdi balayaan galnay marka hashi geeli iyo hadda noo soo imaatay hashi geeli oo caanaha badneed oo dadka muslimku dhan maaragtay sharaf iyo qiimo uu ku lahaa hashi geeli noo imaatay haddaan ho geeleen geeleed waxa la yiri hashi geela waa in la dhowro in la hagaajiyo waa in la ilaaliyo geeleed waxa jira hashi geela markii ay tuban tahay markii lala tago looma kala tago marka macnaha qofka wixii jajaro maaragtay hadda qofkii cadaas looga diiday hashi geela markii dawdu ay joogto oo la shubayo waa inuu shubo kii sala gadcis loo diiday markii la dhaco waa inuu marka maanta dhamaanteen waxaan leenahay deeqo madax ku wadana dhamaanteen insha Allah dhamaanteen deeqo madax ku wadana insha Allah ani maxaan soo dhaweynayaa martida sharafta leh maxaliilaha macalin Ibrahim Sugow reer Alan Jiqrow baan ahay iskuulkan degan yahay intan ka maaday marka ani laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo meeshan arkaysiin meeja deeqow maxaa la socdaa ogaadeen dad ka kore yaa la socdaa Xuseen Omo iyo aabehey areysilo kala xaarkina dad kalaa gadaal taageen oo qabiilkood abtamee dadkaasu wataa hor meeja deeqow nin iga aqaano oo meeshan joogo maxaa jirta dubad addoon kale intuu tagayad meelaha kula socdaa ma isku kala saan lahayn JSS baan isla aqrisanayne number one up to number four buu qaadinay meeja deeqow been waxaa dhiina ma aqaano meeja deeqow awaqaa muxuu lagu dhahe calinjay baa meeshan u bixiya calinjay ninkii bixiya waa asag abeeben muxuu la dhahe waan soo noqonay wuu soo noqday horta been ma aqaano marka siyaasadda waa laba ninna wax buu dhisi u gacantiisu way adag tahay shilinka ma helaysid ninna shilin buu bixini waxna wuu dhisi meeja deeqow shilin waan ka helayna waxna wuu dhisi waxna wuu hagaajini
ودمبيسي معانها ميجا ديغو ان شاء الله هذا سوق الشو وانا سوق لي سبيل الكريم سكول كان محاجو كان سيدين معلم افر كله يا دولده لاكسيسا مد ولا بدلي سدها كصهرين افرت كله وزادتك يا العطور لقى لو لو بغطر ما بين بانشك ترون سما نينكو ادون او شقي كاونتي جوفرمنت او دون لدي او نريف قوي او تمن سنه جوغي يا جوغا مركا مي جديقو فضلا معك عوستاني مركا سو غشو او كرسي كو فديستو معلمين كاونتي جوفرمنت سدح يو افر نو كان سكولكا المهاينا نو اخرستانو المهاق المهاق كورنيو فو مقبالو ما كوسنا الى ان نوقرتو كاونتي تيتشرز ان نوقرتو او سوكنا لا كنتو ثانك يو فيري ماتش ويلكم تابع ما تدخلو نكو عذركو ايغو وين هاد مقتي غا ما لي نكو عذركاي او ابي يو فديان ما اركان هورتا ددكن عالم جوور هورتا سيدان هدا انغا انا ما انت ويل مر ويل مر ويل مر ما هورتا انغا ما انت كسو كان انغا هدا لبا غاري يا ويل مر كسو كان انت ايمانه oo meejaga u soo kacnay ka soo horbaxno laba gaari ee baad inta joognaa maanta oo dhan inta ku sugeynay duqo awowgaanagana soo xanuunsana waa soo booqnay ninkan asayna ma ka hor maana maanta oo kaftaasi gaarowda waka hada fadhido ma maleeyna inba macnaa in la dhid ila qaada anagu way ma naga soo dhamaato weelmeertan ila qaada kormay ahad weelmeer cunug yar oo ila qaada la dhihi maba joogabo meejada qosan aan maal kor oo imaanay u soo geedaha markii la dheedeeqo wasada meejada qow geedahi baa iska shanqarayaan markii in dadkii asaga ku raah laga rabay ee la waxaan u beddelo la dhaho ila qaada ma ila qaadan waa waxa waa wax ka dhimashale waxaan hadda la taagnaa waayo waan naga sakale war labada gaari baan waan si galmay inta aan salaana rabna waxa iga hada sheey maxay ma nala qaada ma nala qaadan kormayad bari ninku ilaahay gaarsiyo afartan caaba kali waa ka soo hartaa lugu leey kuura ma ila qaadan ninkan ma qaab kormad ceeliin anaga barigan ku dhameeyna ceeliin xoolo nooga dhamaadeen ninkan noo soo bixin ninkan booha meejada ay qowbaha noo soo bixay ee booyad iyo wax walba inta isku daray sida alle ogyo noo keenay ninka maanta noogu jira ilaa abta noo dhaartay aan dooranayo maanta waxba kama aan arkin dad sheegaysiin maxay ina tirin baan reportaa anaga kooraha ridmada ma sugaysanaa oo dad balan mar inta gal meel ku eka noqteen marka anaga hada weel mareer ma nala qaadan wax malee meejada qow kooraha habad koore ee hal haba oo koore oo la dhowr buu dhume hata ninka doqonka ee aan waxba kale ka seenaatay guriis inuu dhuma ma rabno oo meel u dhuma oo meejada qow inuu ugu daan rabna marka asalaamu calaykum wa salaamanti weena raacan jogor waxaan idin sheegaya hal shay ina garanayn waxa weeyay hadal koorisan baan maxay dhaade hadal badan haan ma buuxo hadal la iska hadal maaha duqeydii hore hal baan ba sheegan ninkii maqlay wuu baqlay ninkan maqlayna asaga u jirtaa ani hal baan ii sheegi maxa weey gafanayaalka hore baan igala waramay gafanaa hadda maanta meesha ku jiro ani maxaan u meel nuur ahaan wax iga dhowaa ma jirin ma jirto ma jirto waxaan oga tagay maanta aan in leeyahay deeqo doorta waa dan dantiina way midda kale aan ii sheegay waan maadsantiin mahad weyn baan ile maadaama aniga hadda kansala billa binga oo nimanka waalay iga hareen waxay iga hareen waa dan danta iga hareen way ku maadsan yihiin dantana maxaa weeye annagoo dhan isku dan baan nahay waa inaan maaratay meeshan aan shaqo ka qabanno anina aad gandheysiin baan ahay holey oran baan maarata aniga kansalka aan jiray dhulkan waxay aan qabtay waxay aan hadlayay ininka og maanta aad u soo celiseen meesha aad rabtiin in wax nagala keeno intee waay waa county government of Garissa gafanaa maanta meesha soo galo saddexda nina taagan ninka aad rabtiin in wax laga soo qaado waa ninka soo geli doona gafana deeqo marka maxaan idin sheegayaa aniga hadaad i doorateen oo artiinan is shaqeeyo maxaa waajibkiin ah waajibkiina maxaa weeye meeshaan wax niigu dooni lahaa meeshaan wax niga soo qaadi lahaa ninkaan dhibkiina u sheegi lahaa waa nin marka annaga dhibkaana garanay oo hadal maqli oo wax u sheegi karno inaan doorano soma aniga gabar maxaan idin sheegayaa oo amsa maxaan idin sheegayaa maadaama aniga aad i doorateen anigana maxaan doonayaa inaan sida lillaahi ah oo ilaahay u ogyahay oo idinka dhow maarata meesha wax nagala soo qaadi lahaa inaad dooratiin ninka asaga yaa waay waa deeqow xaaji macalin barrow
عندي كرة كرة عندنا مركلة كردو ماشي بر على جرمز عضلات أنا محن اللي جاي ما دام أنا على دورتين أنا على شغلة جرب يقول هذا يفوزيا سيدنا نكمل مارتو عندك سقيرة بعدكوا عادي عن برو إيه وبعدها مركا هذا المسيب بدناي ما هو سنوين يا بنا ربنا يا اكسلنسي وأنا أقول لك أن شلي لكن ما أنت مالك أي كفر أحد بعدين ته إني سجرين بعدهم أنا وان سدان أركا يعني أركت ذي ذي ته أتبع وما سنتين وقت كنا ونو قاونيا هاي أنا كنا مال سفر دير بانكمنا مركا أنا كوا حواي إن المهد نيجو عليو سدان نوسو دويسين ولا التنمى ذا يكال قايل كأنا تستين يعني نيجو مهد علينا يا سدان نيلك شيء جاي بشي لحد بان بشي كوات سومين جانوري جانوري ميشن سكو ماني وان بلمني وحبان كويشيني وحان ان ربا ان مركان ارنتي و وقت قبار لما ده انا ان شاء الله هدو الله رالي كان نغضو هدو ويحي انكو بلمني انا كسو بحن وقت قبار كسو هارت هدا افرتن يو شنبري وحدن يا كسو هارتي ويحي سو هار مركان واقون كورا ريدستي وحان ربنا إنك كليت كردين لما ربه وحي صاحب جيران يوحي أدل حريري كتان تلفون أكل حريري كتان إن الله حريتان مالي جوعان بجاريس أكاونتي وأنا قدت بدن بس صاحب التين قدت بدن قرابتين قدت بدن بواحسكتين مالي جوتي مالي جوعان بو إن التلفون أدرتان أدل هذين أرنتي وادما ويدما تاي مركنيتو أرنتي على ساقه مرك كردا مجدقه هلوري دلائي رالك سوسمة ساكمان ريجين ساس مدى كلا وان اوغر دباتة دا ميشة كجرتو باهي دا جرتو ليمانة تنماما لكن وحان ربا مركان صور نقرنو سيدان نيغا بلان قادي حفلة دا اوهر ادو الهي را عالين جاي بكرد عصو ساميهن بلانتي اياد ادماني اللوبين وحايا لو ماشي ماشي عن كبل الله ون سياسي جينا مركان ان شاء الله وحان كورد مينينا وقت ماشي اياد هدانا كورد مينينا ادو الهي را لكرن نقضو مركز فريسنينا سيدان يو انت سيتو كسو علين لهن كان بيغن او سو علين لهن انك اي نو جوكت انا تالا هدان هاي مدح دا لغا سو دورتا غاريسا كاونتي واح سبابو اي اوغا بحان نما قران اينا واد كلي واون كتشان دونا مركان مدح نقورنا هدو الهير هالي كان نقو سيدان اسكو دادال كان موجين دونا ان شاء الله و مريز ويدالي دونان inaan ku soo celinno kaambiga sayto meeshan baahida caalin juqur oo maartay ka tabanayso county gana ayadana maalintan soo nala dhaariyo ka badi yaan isku go'maaneen anako dawladda